maanta hal shay baan rabaa inaan idhaahdo, warkuna waa gaaban yahay. Qof kasta oo halkan fadhiya niyadiisa wax fiican baa ka guuxaya, wax yar badan ahamiyuhu qabaa, wax badan uu isleeyahay inaad samaysaad fiicnaan lahayd, abla in saas la yeeraa fiicnaan lahayd, dalkeenna inaan wax u qabanno, dadkeenna halkan joogna aan wax u qabanno. Qof walbaaba wax niyadiisa wanaagsan uu ku hayo waa iswada ognahay. Haddaad marka aad danaynaysid maanta meeshaan iyo xaafaddeenna inay horumar gaarto, haddaad danaynaysid dhallinyarada maanta dhibka ku jirta oo xabsiga ku jira inay dhibka ka baxaan, haddaad danaynaysid in waxbarasho fiican ay dhallinyaradu helaan, haddaad doonaysid shaqooyinku inay kor u kacaan, haddaad doonaysid noloshaada inay wax badan iska bedelaan, waan ogahay intaasba inaan ku haminayno. Waxaad maanta haysataa fursad aa intaa wax uga qaban kartid. Fursaddaas wax badan kaagama baahna, waxay kaaga baahan tahay codkaagoo dhiibtid iyo qof kale oo walaalka ah ood u yeertid oo tiraahdid kaale codee. Simbal 20 daqiiqo 30 daqiiqo oo aan ku isbandhiganayno makhaayadaha, haddaad ku isbandhigaraysid oo aad gelisid inaad qof rajiis garaysid, inaad qof meesha geysid, waxaad samaynaysaa isbeddel ilmahaaga iyo dadkaaga iyo communitygaaba ay u naaloodaan oo u aayaan. Fursaddu maantay kula taagan tahay, dhowr maalmood baa ka hartay. Haddaad berri iscanaanan lahayd ama aad dhihi lahayd shanlayn lahayd, hadda intii caloosh buki lahayd cagtu ha bugto. Hadda shaqee, hadda wax qabo, codkaaga gee, kan kale codkiisa gee. Maanta fursadda 12 beri baa haysataa, oo wax kastood ku fakeri jirtay iyo kaa haddaan qaban lahaynba aad ku qaban kartid. Waa mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa guul iyo inaan idinkoo dhanba Ilaahay isku kaa cafiyo. Waa mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabbi ishrax li sadri wayasir li amri. Bacdu salaan, xafladdan quruxda badan waxay ku saabsan tahay, waa naloo sheegay Sheekh Qaasim Qayr Allah siiyo markuu hadda iga horeeyay wuu magacaabay. Anna kulley sidaan u fahmay waa in aan dooranno oon codka naga siino lawyer abukaate Ismaaciil Maxamed oo u taagan District 25 oo ah Columbus, Ohio. Waxaan aaminsanahay marka waa wax weyn oo in uu isku dayo Ismaaciil inuu doorasho u istaago, in la helay in la waayna Ilaahay bay ku xiran tahay. Allah u sahlan leenahay, mid khayr lana Allah uga dhigo. Anoo soo gaabinahayo waxaan kale oo rabay oon iloobay marka horeba inaan sheego inuu shirku noo furan yahay. Bacdu Qur'aan shirku waa noo furan yahay, khayr buu nagu furan yahay. Marka labaad, anigoo ku hadlahayo afka dhaqanka Soomaaliyeed, afka bulshada ama communityga Columbus, afka hadda intay hor fadhido oo bulshada hadda hor fadhido oo mataqaana afkooda anoo ku hadlayo, weligay amar buuxa ma bixin. Maanta waxaan jeclahay amarkii iigu horreeyay oo buuxa inaan bixiyo, oo ah in aan u soo baxno oon u codeyno oo aan ku taageerno lawyerka Ismaaciil Maxamed, codkanaga inaan ku taageerno. Dhaqaale kale nalagama rabo, saan filahayo. Waa codki qof walbana sharcigu codka ku bixin lahaa waa haystaa. Shareecada Islaamkuna way ku fiican tahay tan oo kale in codka la siiyo, waa wax annaga noloshanada ku xiran weeye. Su'aal marka waxay iga tahay, amarkaas ma ila qaadateen? Aad baa u mahadsan tihiin Ismaaciilna codka Allah u sahlo doorashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in shareecada maxay ka qabtaa oo gaaban inaan ka sheego electionka. Kutuba jiro oo dhigan in la yiraahdo Cabdilxaliim Sultaan Saalax PhD wato, shareecada muslimku ku wataa Masri waaye, hadda khaliijka inuu ka shaqeeyaan jeclahay. Waxaa la yiraahdaa Musharakat Almuslimuun
في الانتخابات الأمريكية مسلمين تمحاكوا آدن كوا مريكان كونول يعني الالكشن كمحو شيغا دينته مخي كشيغا دينته وخي ليداهي حتى لبا عدان هديهين اسكدف ويلكين او سومالي هدا انان بودنو واي وخان او بودينا كندنتين اي كوجيرتو ميداسان ليهي اسماعيل جزاه الله خيرا اني اسو يران غرانايا اني كيس مانجر ان اهان جيري كريس مركو سو دغاي فرحد وخا اي وين بيركي ان اوغا عنغييرا او مانتا هلكن نوغو دغان والله بشار اد وين واي والله بالله مركا سومالي يا لوكال هارين والله ميل حنان تاغنahay اسماعيل صومالي واي يردل نير واي ميل وحنا سو غارسي والله العظيم دد كان لا شيكيسن يعني ويابسا فرحد ما ارتي مركان نيره ويل كان مر مر دو يمد ريفوجي واي ما انتنا وا كان انتو نوغو دغسنيه صومالي وا ظلمناهي مغالدان ان جوغنو وحن نوغو هيستا وا اوغتيين ميل كاستا ما تقانا حفيس ياشا محاجر عود ما هيسنو قف نو دودا مالي اسماعيل يا لوكال هارين aniga Soomaaliye toosay kuma xiray waxaan ku xirayaa markaan yara iskoolka leegadan dhigin jiray heesna la baray Soomaali diido silac u dhimo waa ka sabreyna silac u dhimo Ismaaciil hala wada doorto yaa loo kala harin salaamu alaykum warahmatullahi subixitaanka uu noo soo baxo walaalkanaga Ismaaciil Muhammad ma aha shakhsi kaliya soo baxay ma ahan bal wuxuu u soo baxay bulshada oo idil khaasatan umada Soomaaliyeed khaasatan deegaankan hadda aanu joogno dadka ku dhaqan oo idil kulligood ee maanta u baahan dad la luqada qof la dhaqana qof garan haya baahidooda maxay yeelay walaalkan Ismaaciil waa aqoon yahan wallahi yarwi wan indan yara ah waqti badan buu galiyay aqoonta maamadig waxa la yiraahdo barto wuxuu u baranayaa awalan nafsadiisa inuu ku anfaco umada kale iyo bulshada kale walaalihiisana iyo dadkan uu la nool yahay ee macnaha caalamka weyn hadda bulshadan weyn wadankan ku nool inuu wax ugu taro ولذلك سيدا درتيد مركو وحان ليهي اسماعيل الهي خير بدن هسيو جهدك اي دادالك او بحيين و او كمهتن يهي وانا ارن حقيقة آدي آد لوغو فرحوه ان مانتا نندن يرأه الصوماليات و صوبحي منصبك انتا ليهن او ترتمان او رجين هيو ووح آدو قيمة بدن جي السينما واي حقيقة مركا كهال لينو جي السينما داس قيمة له او وناق له او درنسن يهي وحان لقد دون هيا انتا ندكالانه انان قعن اي قرب انو كسينو oo aanan ku kala harin meesha iyada ah rag kale walaalahay dhalinyarada ayaga aqoon yahanada ahna ayaguna waxaan ka rajaynayaa inay ku deysan doonaan walaalkay Ismaaciil Muhammad akhiran ahbabi fillaah waxaan markaa ugu dambeeyay shacab ahaan dad ahaan ama dadkan aan hadda meeshan isugu yimid aan iskula dardaarmayna waxay tahay meel hoo u baahan hadal waxba kama taro xaqiiqadan waa sida iyada ah waxa maanta laga doonayaa waa maxay waxa maanta laga doonayaa waa muqaalkanagi iyo awoodanadi inaan macnaha soo saarno way oo walaalkanagana aanu ku taageernataa iyada ah waxaan leeyahay walaalkay Ismaaciil Muhammad gaba-gaba ahaantii Ismaaciil waan ku garab taaganahay heel iyo hoo inta waan ku garab taaganahay insha Allahu tabaaraka wa ta'ala ilaahina waa rajaynahay inuu ilaahi ku soo saaro subhaana wa ta'ala arintaas oo qiimo weyn u yeelan doonta san ilaahi ka rajaynahay subhaana wa ta'ala umadan geesinimadu na ahbaabi fillaahi wa qofka bina aadamka ah shay wanaag oo muuqdo oo muuqanahayo inuu gaari karo inuu isku dayahay waa wax aad u qiimo badan fulaynimadana waxa weey shay inaad gaari karto inaad gaarto ay dhici karto inaad ka cabsato aad tiraad waxaasi ma gaari kartid waad gaari kartaa insha Allahu ta'ala wana gaari dista annagana shacabka ama dadka macnaha Soomaaliyeed waxaan hadda maalkan aanu joogno ama guriyahanaga aanu joogno ama meelaha kale community-gu isugu yimaado aanu joogno waxaan laga doonayaa qof la arko anaga naga mid ah inuu arintan uu ka qayb qaato si kalsooni leh islaanimo leh Soomaalinimo leh walaaltinimo leh qon leh min kulli janib arkale waan ogahay dad badan baa naga la qayb galahayo waanan Soomaali ahayn kaliya waa dhici karta ismaan uu ku dhex jiro laakiin waxa laga doonayaa khaasatan madam Ismaaciil lana luqad uu yahay nala dhaqan uu yahay haqiiqatan uu ka warhayo wax badan oo aysan ka warheynin umada kale ajnabiga kale matan ahana aysan macnaha aysan ka warheynin asagu marka aqoonteedu leeyahay waxyaabaha naga maqan buu dareemayaa baahidanadu dareemayaa dhibaatooyinka jiruu dareemayaa intaas oo idil asagoo dareensan aqoonteedina la geesinimadeedana leh insha Allahu tabaaraka wa ta'ala waxaan rajaynayaa inaan walaalkanaga aanu ku taageerno si howlahaas iyo baahida Soomaaliyeed maanta jirto wax weyn nooga qabto
بإذن الله تبارك وتعالى. أنا إسماعيل هوران وأنا يعني أقرب استاجي تليانو وحكومة معها سكالا بر سكالا أريفا البيانو مركا وجوه الرئيسة اللعبضة وجوه الرئيسة حدا لقف تجارن جردة تكلمتنا لم هليس روك على عيسى مركب المركا وجوه الرئيسة ولا ليال ورتبل بل أنتي أن قاضي أني كذا اللي جردة اللوير كه إنه يعني نصب حي ربع إن المه إنه وقف عيدا يسنو جبر عندلي بوحي يقتري وأكون راعي لهاي واشنطن دي سي بي جوكتا مصر بي سو بيسا وحي قتري وحن كفر عصان هاي نين أغنيها إنو مرشعيه مركا كل نبا وحي تري عانيك وهاي انكفو ديا عدكي قدن بو ديار بان ولا أهي بي تري هورتب لغا قبطاس مركا وحن كوضا ور تدبدا ووحقارة وصومالية وأغنيها وضيال علماء الدين حلكس له ayaa horta ma taqaana diyaar ku ah waxaan isku ogeyn khudbadii ugu dambeysay halkan xafladdi lagu dhigay waxaan isku ogeyn war ballan ma tahay inaan isxurayno oo at least bal Washington siyaal iyo Atlanta naga yar aan garab marno oo waxay ay ahday soo saarta soo saarteen anagoo noo lagu tilmaamayo inaan community labaad nahay inaan soo saari wayna suumaa ceeb anaga iyo ceeb nagu tahay Ismaaciil iska bada marka anagu waxan leeyahay hadalka hadal badan ha mar ma buuxshaa leeyri wa soo gaabinaya oo saaxiibada iga horeeyay oo ragii iga horeeyay ayaa hadal dhameeyay waxan leeyahay war ballan aan qaadno waa idii sheegay dadkiini habeenkii halkan ka soo qayb galay waxaan iri waaba maxasantiin oo adiga waa timadeen qofkiiba 20 ruux laga suguya ah wa dadka fadhiyana waxaan idin leeyahay war dadka inaad dhex gashaan oo aad ma taqaanaa ii sheegay aad tiraadaan codka Ismaaciil aad dadka u dhex gashaan oo aadan xishoonina waxaan ahay in gudoomiyaha ururka la yiraahdo Global Somali Diaspora in Global Somali Diaspora oo qarkiin ay qaaniin waxa uu sameeyo inta aanan aqoonina waxaan rabaa inaan wax yar idin ka soo koobo organization-ka himilooyinkii iyo ujeedooyinkii loo sameeyay waxyaabaha ugu waaweyn oo aan isku dayno inaan sameeyno waxa kamid ah inaan afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalida maxay ahayd ku dadaalno inuu na dhumin inta qurbaha joogto in ilmaheena iyo anagabo inaan noqono dad isku duuban oo isla xiriiran oo iska warqaba oo isku cod noqda dunida meel walba aan joogno iyo inaan noqono dad maxay ahayday ka qayb gala oo ka mid noqda bulshooyinka aan ku noolahay dunida ka tirsan in caaw waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan in ay ku dhan yihiin intaan oo qofood oo Soomaali ah oo ujeedooyinkii Global Somali Diaspora loo sameeyay mid ka mid ahna lagu fulinayo in marka uu qof u qararo ama u tartamo xafiis uu ka qayb galo maxay ahayd maamulka bulshada uu ku nool yahay magaalada uu ku nool yahay state-ka uu ku nool yahay waa ugu maxay ahayd meesha ugu sareysa oo integration ah waa inaad ka mid noqoto maamulkii waddankii aad ku nooleed marka waxaan rabaa caawa anoo ku hadlaya magaca Global Somali Diaspora inaan u soo jeediyo hambalyo iyo bogaadin aad u diiran Ismaaciil Maxamed una rajeeyo inuu Ilaahay ku guuleeyo tartankiisa oo uga qayb galaayo maamulka ee gobolka Ohio. Yes, my name is Cynthia Ubaldo. I am also, as many of you are, first generation American. My family came from Mexico and I became a citizen as a teenager. So I know many of you are first generation and it warms my heart to see so many people. And something I have noticed is that the first generation Americans are some of the most passionate Americans when it comes to politics. Am I right? Yes or no? Come on. Yes or no? All right. Yes. Wake up. And the reason is that most of us, okay, my family's from Mexico. And in Mexico, one of the big problems is
people don't vote. Why? Corruption. Am I right? Somalia, any corruption there? Yeah, right? Most places. That's why so many of us come here, is that America, we believe in democracy, and we believe in this American dream, and the hope that each of our votes count. It's important that this primary season, that we all get out there. Whether you are voting for Ismail Mohammed, who is the first Somali candidate, which is very exciting. So I get like emotional when I think about this. Or if you're voting for Congressman Kucinich and Councilwoman Tara Samples for governor and lieutenant governor, I want to tell you a little bit about their stories. Excuse me. I'll start with Tara. Tara Samples, she was actually a teen mother who did not allow her circumstances to determine her outcome. She took care of her children, she was working, and she went to school. And yeah, it wasn't the best of situations for her, but she persisted, as so many of us have done, and so many of us continue to do. Today, Tara is in her fourth year in the Akron City Council. She's the chair of the Public Utilities Committee, vice chair of the Housing Committee, and her civic memberships include National League of Cities, Public Safety and Crime Prevention Steering Committee, and she was elected to the Ohio delegation 2012 for President Barack Obama. Yeah, right? And in 2016, she was one of my fellow delegates for Senator Bernie Sanders representing Ohio. Now, Congressman Kucinich. Dennis Kucinich's life has been a triumph of persistence, hard work, and commitment to overcome poverty and the adversity of his childhood. His courage and his optimism led him to his first election as member of Cleveland City Council at the age of 23. 23 years old. Very young. When he was 31, only 31 years old, he was elected mayor of Cleveland, Ohio. Later, he served as state senator for Ohio, and then 8 consecutive terms as a member of the United States House of Representatives. He has the experience and the passion to serve the people of Ohio as governor, and he is the progressive candidate for the Democratic Party. So without any further ado, Mr. Kucinich, it's my honor. Please join me. Thank you. Cynthia. Yeah. Thank you. Muchas gracias. To my Somali friends, Mahat Senat. Salaamu Alaikum. And peace be to all of our friends from the Somali community. Peace be to your families, to your relatives in Somalia, to the Somalian diaspora, to the immigrant community, to all immigrants, all people who come to America in search of a better life, and who come here to make a contribution, as Ismail has done. Peace be to all of you. When my wife, Elizabeth, please stand up and be recognized. Like many of the people in this room, I married an immigrant. Elizabeth is from London, from the UK. So she is a first generation member of the community. And because of that, because my own grandparents came from many different lands, from what is now known as Croatia, from Ireland, and from other countries, I understand this great passion which exists here for being a full participant in the life of a community, in the life of a nation.
I understand the courage that it takes to make the journey that many of you have taken to arrive at this moment. Each person here has a story that is so rich in the history and the culture of Somalia that you have brought that texture, that richness, that beauty, that love to this country to enrich our country collectively, to make America a better place. And the Somali community is making Ohio a better place. Mahat Senate. So, it is noteworthy that you have, that the community is so strong that you have developed a candidate for state representative. And I look forward to working with Ishmael in the State House, and I wish you the best. It takes a lot to step forward. And I have done that. I also did that as a young person. It takes a lot of effort, a lot of persistence. But it also takes the support of a community, and that the community comes together recognizing what Ishmael represents is an important moment in the life of the community. And so I salute that. I want to share with you some of the things that I intend to do, the changes that I intend to make on behalf of this community. Because the first thing I want to say, that it is long past the time that the Somali community is recognized as an equal partner in matters of the affairs of the state of Ohio. The state capital is only a few miles from this location, but it might as well be 5,000, 6,000, 7,000 miles when it comes to the Somali community, and we're going to change that. Now, let me tell you how we will change that. I'm not just talking. I have a record on these things. When I was mayor of Cleveland many years ago, then Cleveland was a city of about 750,000. And the mayor is a very powerful position. And we had 11,500 employees. When I became mayor of the city of Cleveland, half of the top appointments, not a fraction, but fully half of the top appointments, went to representatives of the African American community. So I want you to take note, because it's Tara Samples and I position that this community must be given a chance to be represented at the seat of power in the state capitol. And we will see to it that that happens. That's a commitment I make here this evening. And it's not an idle commitment, because I've done this before when I've held an executive office. Tara Samples, when she is elected and becomes the lieutenant governor, she will be the first Democrat of African American heritage ever elected in the history of the state of Ohio. So we bring a whole new approach, and that new approach means, number one, we intend to address the issues of police-community relations and to make sure that this community is given full respect, that the rights of the people are protected, that any complaints relating to law enforcement are given a full hearing, and that no one's rights will be violated. This is a commitment we make as a matter of justice, as a matter of civil liberties, and as a matter of morality. Good evening. Good evening. I am Tara Samples, and I thank you all humbly for allowing us this opportunity to speak with you. He has said it all, so he's really left me nothing to say, but what an opportunity we have here on Tuesday, May the 8th, not only to send Ishmael to the State House, but to take Dennis and I one step closer to the governor's mansion. And that comes with a lot of humility
an honor to know that we have a ticket that actually looks like the state of Ohio. And that is very important. And to have two individuals who come from the community, that come from the neighborhood, who actually understand what it takes to make good government work for the people and by the people. And we are so excited to be on this journey with you all and for you all, because it's going to take each and every one of us in this room to change the government for us, because that's what it was instilled for, and we're gonna make sure that it does right by each and every one of us, all of us. You know, as we travel this state, thank you, as we travel this state, regardless if we're in the inner city, a suburban area, in rural areas, it's all the same. People want to elect individuals who give a darn about people. And you have that in Dennis and I. We get it and we understand it. As Dennis said, he comes from a neighborhood, he still lives in that neighborhood, you know, had a trying childhood, and look what God has done to him, for him. It's just been beautiful for him. And but he did that with people in mind, with the community that he came from in mind. I come from a neighborhood that my parents still live in. They built a house. My parents were almost 60 before they owned a house, and they built that house because of my grandmother. They wanted my grandmother to live with them, and they built a house so my grandmother could live with them in her final days. And they stayed in the neighborhood, and I'm proud of that, and I carry that with a badge of honor. You know, it's important to have candidates who actually understand a neighborhood. Anybody can come up with policy and textbook stuff to tell people, but when you actually have that experience and understanding as to what it takes to make sure that we are all equally being representative, that's what it is about, and that's what our campaign is about. That's what this election will be about. And we have the momentum behind us because we have the people behind us. And it just takes each and every one of us to take our friends and our families, our coworkers, to the polls. Whether it's during early voting on Tuesday, May the 8th, we are going to change some things here in Columbus with Ismail and with Dennis and Tara. And I thank you all for having us. Thank you. Thank you, Mahat Senate. Salaam alaikum. May 8th, please vote for us, and we will be with you. Thank you. Walayri bin wada ya ugu aqal xun. Waa ugu aqal xun ba layri. Nin xabaalay labadii dhashay. Laba u dhaleen xabaalay. Laba la dhalatayna xabaalay. Haddana Ilaahay Xuseen. Run xuska Ilaahay ku jirin. Bin wada kaas ah ugu aqal xun ba layri. Deynu ka sheekeynay. Waxaynu soo marnay oo baahnay. Waxaynu hadda ka bacdi u baahan doono iyo waxa aynu filanayno hadii aynu doorano aynu tilaabo sii qaadno community badan oo weyno joogay oo Soomaaliyeed laakiin haddaynu aqalka cad oo halkaas wax ku yeelano waxay noo siyaadaya haddaynu isu sheegney haddii waxay la tahay waxaynu u baahanahay waxa weeye inaynu ninka doorano yarka oo dhalinyarada daynu sharci qabyaalay isku riixriixaynay oo aynu lahayn waayo ninkani waa reer hebel kanina waayo waa reer hebel kanina waayo waa reer hebel waxa halka ayna dhigayna waa iyada anigu 20 sano aan joogo waddankan magaaladan oo hayaan waliba jooga ilaa shalay waxaan isku riixriixaynay waxa reer hebel iyo reer hebel waxa halka ayna dhigayna waa reer hebel waxa aalankeenii saa u galay waa reer hebel waxaynu gaari waynaa waa reer hebel nin maanta guul ku haystaana ma jiro fool xumada iyo dhibaatada taa hadda xamar baan kayn fool xumada taa iyo dhibaatada taa lama malayn karti nin la ninki dhaqaaqaba lugta la qaban haya mid kala lugta qaban haya wuxuu leeyahay anigu waa sameyn waayay saw sameynaysaa adu wax kan anigu waa kuwa ku hungobay seedugu guuleysanaysaa adu iyo nan marka arintaa ku laalaabanay waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo haya u fariin ah iga gaarsiiya dadkiina wax duubaya ama raadiyasha joogo haddaad muslim tihiin ninka aynu dooranno aynu istaagno rug iyo faras aynu u fuullo aynu dooranno nimanka dadka saaxiibadiisana aad dooranno dadka saaxiibadiisa waa hadda uu la socdo uu rabo garabka inuu ka helo asna iyagoo inaan dooranno aad baan idiin salaamayaa
horta caawa waxaa cadaatay inay raggu badan yihiin oy dumarku yar yihiin raggii baa yaraaday dambeyaan laydinku sirin caawa iyagaa buuxa haweenkaa yar markaa iyagu hadda way soo bateen talabaad annagu haweenka haddaanu nahay hooyooyinkii soo qaxay ee qaxootiga ahaa ee soo jabay ee soo gurguurtay ee halkaa yimid haddaanu nahay caawa guul baa noo soo hoyatay ragga oda intii ciro leh oo dhan haddaan maruqooda cabaynaa sama waayo inan yar oo halkan ku koray oo annagana fahmaya oo dhibaatadayada garanaya oon hooyo u nahay oon waxu sheegi karno ayaanu gurigaas geynaynaa wax alla wixii na soo qixiyey ee dalkayagii rogay ee qabiilaystaha ahaa ee qabyaaladu daashatay ee ilaa hadda masaajidii qabyaalada geeyey markabkii tantanic Donald Trump wuxuu yidhi tantanic labaad baa la dhisayaa waxaan leenahay ragga soomaalida ku tijaabi ilaa iyo muqdisho saar internet yaryar baa reebaynaa sooma aad baan inan kaa yar ugu hambalyaynayaa ilaahay guul baan uga baryayaa insha allah waad guulaysan doontaa annagaa ku nool hooyooyinka halkaa ku geyn doonaa odayadani waxaan ha maqlin way socdaan iyagu annagaa ku nool insha allah biidmillaahi kariim in allah intii footayn karta waxaanu leenahay haweenka reer colombos waxaa la idinka baahan yahay idinka iyo whatsappkiinuba inaad footaysaan intii footayn karta annaga lanooma ogolaa anu garuuf siri baan uga imay wiilkaas caawa waxaanu leenahay waa inaad footaysaan waxa weeyaan waa albaab inoo furmay caruurteenna ku dayan doonta hadduu wiilkaa xidhan yahay isagaa u tegaysaa tigirku hadduu kugu batay isagaa u tegaysaa sharciga haddii lagaa haystay isagaa u tegaysaa hawl badan baa kuu soo socota soomaali isdaba joogt oo qof walba problem sheeganayaa kuu soo socda insha allah adigana waxaanu kaa baryanayna dulqaadka iyo galaado broken english baa lagula soo geli iyo ereya qa iyo wa iyo nacs wada socota waan soo gaabinayaa insha allah biidmillaahi kariim hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye sacabka xagga raggu hadduu bato hadhowtay iyagaanu helin doonayaa gininifta iyo muusigaad gacalu haysaane suugaanta gabayba waa sala garanse weydeene wixii geedka loo xaaran jiray gabaygu sow maaha waxay odaya goob kaga hadlaan gabaygu sow maaha wixii geela loo qaybsan jiray gabaygu sow maaha gamaan faras wixii looga degay gabaygu sow maaha gamaan faras wixii looga degay gabaygu sow maaha wixii guurka loo dooran jiray gabaygu sow maaha guubaabaya nabadgelyaba gabaygu sow maaha murti waxaa gorfeeye gudbiya gabaygu sow maaha tartan waxaanay heesuhu la gelin gabaygu sow maaha tartan waxaanay heesuhu la gelin gabaygu sow maaha waxaan gaadda ka ciyaar lahayn gabaygu sow maaha waxaan muusig loo gaawinayn gabaygu sow maaha waxaan turumba loo gaabinayn gabaygu sow maaha waxaan loo garaacayn gurbaan gabaygu sow maaha waxaan dhaqanka gaaladu gadiin gabaygu sow maaha waxaan dhaqanka gaaladu gadiin gabaygu sow maaha taariikhda waxaa lagu guntado gabaygu sow maaha wax sarbeebta gaar ugu hodmiya gabaygu sow maaha guniya baarba sugaa
gobeed gabaygu soo maaha ilaahay wuxuu nagu galaday gabaygu soo maaha allah wuxuu naxariiste waxa laha in abshir badle gabigaas qalcad yarna hal minute bay soconaysaa Hugaadadigu leedahay ayaa lagu hilabtay Hugaadadigu leedahay ayaa lagu hilabtay Qofkii toobal caare huwada qeyrkii ka habowye Afka hooyo qoomiya diyaan hananin e turta Halaag ba ku dhacay iyo colaad ku hurta walaysa Wawadaha oan arkayn dabinka hoos yaale Hiddihi ya dhaqan koodi bay hogob ka turano Hawankiyo arurto di bay boqonta herane Halyay kama kaciyo gedka hadal haja hubiyaye hadda shimbralays bay taagantahay aan aad baan idin salaamayaa insha Allah ilaahay idinkii guuleysan kuleeyahay waad guuleysan doonta haweenka hal gaarsiyo capital park waa ku filan gabadha islaanta madow re capital park waa inay ridaan salaam aleekum aan sababtaan re capital park u soo qaatay iyaga fotayn kara sib code kooda laga fotayn kara aad baan islaamayaa de wax kale oo la isu sheegaya ma jiraan meeshan waxaan isugu nimid nin baa doorasho ku jira aan wuxuuna doonayaa dadku inay taageeraan ummada kale wixii uu ka helayaa waa nasiibkii laakiin qofku guriga uu ka soo baxay uu taageero xoog uga baahan yahay waxaan soo jeedinayaa marka inta joogtaana inay taageerto oo ay si dhab ah u taageerto oo cod iyo calaf iyo ciidan wax qof walba wuxuu heli karo ku taageero inta inaga maqan in la wargeliyo oo aanan san ahaanin maalinta isu soo baxa codka la aadayay inayna sidaan ahaanin in la wargeliyo inta inaga maqan intayna joogtaana inaynu hawl galo sidaas baynu ku guuleysan karaa dalka waynu nimid waynu soo degnay waa degannahay dadkiisaanu ka midnahay wax kasta oo dalku leeyahay inaanu ka qayb qaadannana waajibna saaran wey doorashada qof walba meeshii uu ka geli karo ama uu ka qaybgeli karo isleeyahay meeshaas ka qaybgeli kadhaa asaga kaliya maaha in laysu soo sharaxo wey oo dadka laga mid noqdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh I'm going to start by giving just a very brief introduction about myself. My name is Khaled Bahgat. I'm originally from Egypt. I came here to the States. Thank you. I came here to the States. I'm a first generation immigrant. Came here to the States when I was 15 years old. So the chief of police, Kim Jacobs, asked me to take on that role back in November of last year. I know many people don't know who I am still because I mainly patrolled for the last 21 years in the south end of Columbus, which we don't have a whole lot of diverse community down at the south end, so that's why I never came in contact with a lot of people. But ever since then, I have been going out in the community, meeting different people, going to different events, and it makes me feel very passionate about what I'm doing. Because I can relate to what everybody else is going through. I've been through it once. I came here as a first generation. And I'm hoping that we can accomplish something. You know, my biggest thing that I'm trying to work on right now is the youth that we have. We have Mr. Ismail Muhammad, Bismillah, mashallah. I mean, you have to be very proud of somebody from our region that gets to that point. And I know we have many, many intellect youth in our community, but we also have those who need our help, and we have to focus on that.
We're going to be starting this coming month, the month of May, through different communities. We're going to be doing a lot of educational classes on drug awareness, gang awareness, domestic violence. We're going to be doing self-defense classes. We're going to be doing a lot of things that hopefully can benefit the community. And the Division of Police, I don't know if you guys saw earlier, we had Officer Reichenbach and the other officer, Nick, that came with me. We have a lot of officers that are starting to step up the effort, and they really want to get to know the community. But we want to cut back on crime. We want to make sure that we give everybody a safe neighborhood, and we want to invest in our kids. The reason that we're here, or we're given the opportunity to be here, is we have a purpose in life, and our purpose is our children. I told Mr. Muhammad the other day when I went to meet him and his father, I told his father he has to be very proud of where, you know, what he's accomplished so far. And as a parent, this is what you want for your kids. You know, if your kids went down the bad path, we need to make sure that we can bring them back to our community. Thousands of years, we talked about the other day, about how far our cultures go back. And we need to reinvest and enlist that thought of how deep our cultures are into our youth and let them understand that, you know, we have to represent where we come from, you know, very well. Thank you very much. If you have any questions, please let me know. Horta Ismail Muhammad oo musharax inoo ah ma isagaan taageereyna oo aynu jago u raadineyna mise boolasi waxa weeye inaynu albaab meel walba albaab baa laga galaa Ismail albaabka aynu ku furano si aynu inagu jaranjarada u galno haddaynu communityna inagu halkan sii la yiri waa degannahay. Aruurahayga baa jooga, awowayaal iyo ayeeyaal, dad waaweyn baa jooga. Intellectuals badan maxaan ku yidhaahdaa elite ah oo hogaaminta qeyb kule ayaa jooga kuna jira. Waxa weeye marka loo fiiriyo Soomaalida joogta Maraykanka ama North America, Maraykanka marka usoo noqdo Minneapolis baa magaalada koowaad lagu tiriyaa Soomaalida. Tan labaadna waxaa lagu tiriyaa Columbus, tira ahaan inaynu innagu nahay Columbus. Inta ay communitygoodu gaareen marka la fiiriyo ee golayaasha deegaanka ilaa ay u tartameen maxaan ku yidhaahdaa aqalladii baarlamaanka, innagu inaynu qatanaano hadda Seattle Washington maalidu arkaysay nin yaroo la yidhahdo in Ibrahim Maxamed baa wuxuu ka helay sidii doorashada kurti ka helay Seattle Washington. Inta halkan joogtay in seal joogta laba jeer anaga ka badan innaga marka matala xumaana haysa mise macnaha waxaana leeyihiin baanan garan mise waanan ba isweydiinin. Waxaan leeyahay marka Ismaaciil waa dhisaynaa, laakiin Ismaaciil waxaan u dhisaynaa caruurtayada fuujarkooda in inta u baahan inta sharcigoodu wax ka baahsan yihiin inuu u doodo iskuulladooda inuu u doodo miiskanada ku xamaraya inuu fariisto ila qof loo jooga lama xanto miiska wax lagu qaybsanayo oo laisku xamaraya inaan cid ku leenahay. Mar haddaan miiska u fariisanno waxaad ogaataan madaxweynaha Maraykanka doorashadiisa 350 million oo qofood bay u dhexaysaa. Waxaa federaalka naga taha waa waxa lagu daalay, laakiin meeshaan aynu deganahay Ohio la yidhaahdo xuquuq baan ku leenahay, Columbus xuquuq baan ku leenahay, sidigaan u tartamayn xuquuqan ku leenaa. Waxaana basically ah qolo waliba sidigeeda inay marka hore aasaaska rugni ku yeelato inaynu marka garano loo baahan, we have to understand inaynu garano si fiican u garano sidii consulka ama dowladda hoose ee consulkaas sidigaas anagaan u tartamayno. Haddaan wax ku yeelano xuquuqdeedii dhuleed waxbaan ku yeelanaynaa, xuquuqdeedii laysimada iyo sharciga waxbaan ku yeelanaynaa, xuquuqdeedii iskuulka waxbaan ku yeelanaynaa, xuquuqdeeda sharciga waxaan ku yeelanaynaa, dhaqan celin iyo rehabilitation waxaan ku yeelanaynaa. Waxaa faraha iyaga ka maqan oo ay ka mid tahay haddii reeraha iyagu isqoomaan in markii booliisku la tago waa soo ceshanaynaa. Waxaan gaaraynaa in loo ogolaado inay community ahaan iyagu ha soo maarayaan, haddii maarayn waayaan hala gaaro hanu soo gudbiyaan. Laakiin hadda waxna loo ogol yahay ma jirto inaan maarinaba. Arrintu marka ma ahan in sharci aanu weynay ilaan xuquuq weynay ee weli waxaan ka qabaa anigu dareenkay waxa weeye
إنن كبت عشان واحد نوقع مقد ماشي واحد يهمه إنن سويدين. إن ودن كان وين شوغنا أنا جو كمان دلنا لكن كوي أن دلنا يبى شوغا وارون إنن وقت تجنو واحد أيو آيان هو مهم إن إن أنا جو حان مد ودن كان إن كوني سجال بقول يسديتن يأفرتي إن مركز أنا منا إن أضعي السفارة كشقينا هاي دبلومات بنا هاي مركا استي ديبارمنت وحوسيا إن كارير وعنشور دافا ضد كدبلوماتسكا كار كاسير كا ولغو أديكتو مال والبو أتكتو وحوي دع هاي كان هاي استيانية كون يسجال بقول يسديتني سديتي 1988 بو دحي دكان بان تغي وحبان كغدنا do you think in 1988 كجوغيس ودنكان وانا حي وحي مخان موده اني ليدahay waaba joogtaaba ila 88 ma yaan ir maxa ila 88 ki dhigay ودنكان mareykanka ودنكaygi baan u noqonahay hadda maxaa la marahaya 2018 that was 30 years ago soddon sana laga jooga wali waa joogna wadankan si nabalo uguma tageyno hadaan anaga tagna hadda inteena waaweyn inteena yar yarkii wixii aan dhalnay iyo wixii si dhaleenba jooga marka waa inaan uga faa'iideyno en waaridki anagu children hospital baan shaqeeyaa waxaan arkaa maalintii 100 family ka badan markii la weydiiyay caruurta maxaad rabtaa markaad weynaato inaad noqoto wax u horeeyo la soo boodan waxa weey bilis baan noqonayaa gabdhaha laga yaaba inay nurse iyo wax sheegan waaridku Soomaali saad Soomaalida asan ugu fiirsaday waxa weey caruurta TV gunba lagu sii jeediya cunugu waa inaad la sheekaysataa cunuga maskaxdiisu waxay kortaa 3 sano markuu jiro inta ugu badan cunugu waa inaad la hadashaa waa inaad u sheegtaa waa inaad ka dhageysataa hadda wuxuu ku sheegay hadayna wax macquul ahayn hatta waa inaad dhageysataa waqtigaas la ogaan kara cunugaagu wuxuu noqon doono markuu weynaado waa inaan ku dhirigelino caruurta ki jecel inuu dhaqtar noqdo waxa laga gartaa markii yar yar yihiin toyska ay rabaan inay ku ciyaaraan baa laga fahmaa wuxuu ku dhahay bahalka yar oo dhagaha la gashto dadka lagu dhageysto iyo soo gad kan kala biliska jacgaarayaal weeq weeq leh waxyaabahaas ciyaalka waqtigaas la fahmaa caruurta marka caruurta waa inaan dhageysanaa muhiimadeeda waxa weey waa inaan caruurta markay yar yar yihiin dhageysaa hatta time hadaan haysan inaad time u hesho weey saaku ka kala hayo soo noqday wuxuu maanta dhan sameynayaa war kama hayno markuu yimaado wixii lagu shubo waa inaad ka shubto maxaad maanta sameysay macallin hebel soo ahaa maxaa maanta laga hadlay cunugii wuxuu fahmay in interest siinayso adigana koridii aad korinaysay kuma aad qasaarin marka aad iyo aad ayaan idinkugu mahadinayaa caruurta lagu dadaalo walaalkii Ismaaciilna waxaan leeyahay ilaahay ha kuu fududeeyo jidka Soomaalidana waajib naga saaran weeye haddaanna inta u voodi karta dad aan u voodi karin baa jira annaga ma voodi karno laakiin dadka voodi karo awoodda u haysa fadlan ha la gaarsiiyo in la voodo waana xaq uu waddankan nagu leeyahay haddaad baasaboor ka haysata xaq lagugu leeyahay weeye inaad vood garayso waddankan runtii caawa wada jirka kalsoonida xafladdan qiimaha badan aan isugu nimid waxay wada u xareysaa inagu islaamiga odayaal baanahay dadkeenni ka soo qaxay ee Soomaaliya laakiin ilmaha la nimiyo kuwii ku dhashay meesha waxaan rajaynayaa inaynaan noqon waalid u daran ay noqono waalid wax uga tagay wax badan bay wax baranayaan hindisa ay leeyihiin iyo han Soomaalidu dad han leba ahaan jireen
marka hadda dunida dacaladeeda social media wax walba soo dhaweeyso marka fiiriso meel walba dhalinyarada Soomaalida waa tartamayaan ee dadaal badan bay ku jiraan isbeddelkaas aynu dhalino wuxuu wax ka bedeli doonaa waddankeena insha Allah waxaan ku noqon doonaa inagoo la qabsanay siyaasadda adduunka iyo sida loo nool yahay sida horumarka loo sameeyo taasuna waxay markaa wax ka bedeli doontaa dhulkeenni waddankeenni aan ku dhalanay oo ku soo koro wax ku soo baranay oo dhibaato dheeraato 30 sano ay ka badan haysato ilaahay idinkii waxaan u ducaynaynaa ilaahay waddankeenna u hagaajiyo maahmaah baa jirta aan u malaynayo in ninka inay si maahmaahda lahaayo oranaysa safar kumanaal mayla ma rabo inaan luuqadda ingiriiska ku yiraahdo waayo soomaali baan halkan ku fadhina waxa kaa xigta gaarisiisa hal tallaabo aad dhinacaas u qaado haddaa hal tallaabo u qaado safarkaa kumanaalka mayla inkastaa kuu qaado ama lugay ama faras raac ama baabuur raac ama dayuurad raac waa tegaysa meel kastoo dheer oo la aadayo halkaa tallaabo one step aad u qaado baa ku tegaysa safarka caawa halkan aan ku jiro runtii qiimaha ay ugu leedahay baan u imi waa xabeebsanaa elerji xun baan qabaa elerji baa ahayey waa soo daahay waa ka xumahay waxaa igu kalifayna xanuun ahayey iyo xoogaa elerji waxaan ku khasbanaaday inaan imaado qiimahaan u haya xafladdan iyo dadaalkii dheeraayaan soo galay ilaahay ka abaalmariyo dadkii hawshaan muddo soo waday runtii muddo dheer baan ku soo jiray marka caawa meeshii u dambaysa bay joogtaa guushii bay joogtaa wiilal iyo gabdhaba waa laga hadlay si fiican ayaa arrintaa loo dhigdhigay waxaan codsanaynaa dad badan baa ina daawanaya meediyada la soo gelin doonaa caawa halkan aan isugu nimi iyo maaragtay hadaladeenna reer Columbus qofka aan codayn karin dad buu leeyahay saaxiib buu leeyahay walaal u leeyahay asxaab buu leeyahay dad badan buu ku xiranyahay dad bay wada shaqeeyaan inaan isu abaabulo arrintaas in qof walba qaybta ugu weyn ka qaato awooddiisa saaro waayo mar haddaan isu nimo oo dadaal iyo tartan galay ma rabno guuldarro inayna ku dhacdo ilaahay guuldarro ina kuma rido waxaan rabnaa inaan guulaysano marka guusha waxaan ku gaari karaa dadaalkeenna inagoo boqol jibaar ka dhigna saddex beri baa codaynta inuu ka hartay in registration qofku samayn karo qof kasta inuu ku dadaalo isagii abxaas asxaabta uu yaqaan waco la xiriiro inuu hubiyo dadka inay register yihiin inay hubiyaan inay register yihiin oo codayn karaan aniga faamiligayga waxil ahoo gaar ah oo iga saaran anigu maalintaasaan ka faraxaystay waxaan idhi wiilkaas ma aragtaan reer Columbusow ilmihiinni baad ka dhigateen isagoo yar ah oo arday ah oo studenti ah baad gardaadsateen waan idi ku wareejiyey sidii bay u socotay kalgacal baa loo muujiyey qadarin xurmo ixtiraam iyo ayidaad waa layga aqbalay ilmihiinni baad ka dhigateen anigu marka waxaan leeyahay ismaaciil baan la dardaarmayaa hal kelmadood keliya oranhayaa ismaaciil aaba may maqlaysaa inaad istaagtaan jeclahay please istaag min fadlak ummaddan reer Columbus oo Soomaaliyeed oo ku calmaday oo adigoo ardaya ku caleema saaray anigoo run ahaantii dadaalkaagii aad ardaynimadaadii ama studentigaagii aad ahayd aad la timi anigoo aan yaraynayn oo run ahaantii qadar weyn ay ahayd inaad choice ka samaysid oo garatid annagoo waalidka oo xataa aan garanayn baahida loo qabo booska looyarnimada ah adigoo gartay oo ku gaar ahaa oo ay miro dhashay horta waa ilaahay mahadis mahaddaasna adays kale annagu kulama wadaagno kreditkaas waxaan kugula dardaarmahayaa haddii aad ummaddan u adeegto maanta 25 years baa jirta 25 sano jir baa tahay haddii ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ku siiyo 75 jeerad gaadho ummadda Columbus u shaqay baan ku leeyahay faamiligaaga immediateka aniga iyo hooyada iyo walaalaha haddaad ummadda reer Columbus oo ku karaamaysay oo madaxa ku saartay aad danahooda u jarmaadid ood u shaqaysid ood baahidooda ka shaqaysid annaga waajibkayagii waad gudatay intaasaan kugula dardaarmahayaa hadal waa dhammaaday dagaal un weeyaan cod iyo dhaqaale iyo codbixin iyo howlgal
iyo volunteer baa la galay wixii ayna waris dhaafsanaynay wixii ayna dadaalaynay miraheedii maanta uun bay joogan saddex bari ka bacdina codayntii baa bilaabanaysa waxaan rajaynaynaa xafladda labaad oo aynu isugu nibaadnaa inaugurationka inay noqon doonto insha allah haddii ilaahay yiraahdo pool ma qaadanin laakiin markii aan tagay meelaha soomaalidu ka adeegto ba waxaan isku dayaa simes club casco you name it bal inaan fiiriyo dadka soomaalida ah oo adeeganaya oo walmart hadday noqoto iyo hadday noqoto anywhere bal inay waxa ninkan sheegay ay run yihiin iyo in kalead waxaan ka ogaaday dabcan bool ma ahan waa waxaanu dabcan istusay matter facti dadka soomaalida markay adeeganayaan majority of them waxay isticmaalaan kaararkoodii waa self sufficient waxaan usoo wataa marka pointkaas waxay tahay warkayagii annagu aan aaminsanayn ma gaaraya meelihii loogu talagalay wuxuu ku gaari karaa keli ah markii qof annaga naga warqaba iyo waxa aan nahay iyo waxaan represent garaynayno uu inta tago yiraahdo you know what that article is BS waxba kama jiraan dadkan ana aqaana I'm one of them American dream hadday jiraan ayagaa ku nool waxyaalaha markaan u baahannahay inaan dib uga fakarno waxay tahay ismaaciil electionkiisu waxaan aaminsanahay albaabkaas noocaaso annaga dhan isku bood baan saarannaa you can leave the suburban of columbus westerfield degano dublin degano I know dad badanoo meeshaan fadhiya inaysan voodi karinin oo ay waxa la yidhaahdo zibkoolyo kala degan yihiin but ultimately ama dublin degano ama columbus degano qofka aan soomaaliga ahayn oo magaaladan degan wuxuu ku arkaa asa soomaali waa nasiib darra marka waa nasiib darra si aniga ila tahay annagoo isku doon saaran inuu division gudahayaga uu jiro waxaan aaminsanahay marka waxa uga bixi karno ugu horeeya waxaa weeye walaalkan ismaaciil oo aan aaminsanahay inuu dhammaanteen habi naga dhigi karo inaan ku taageerno booska maanta uu raadinayo midda labaad ismaaciil caawna waa la sheegay ismaaciil wax sheegayay ma maqal qof walba wuxuu lahaa marka mid a xafladihii iga horreeyay aan imaan jirin miyaa ismaaciil looga hadlay horta who is this guy ismaaciil muxuu yahay yaa maxaan ka naqaanaa ismaaciil anigu ismaaciil waan qoray hadda muddo afar jeeraan wada fadhiisanay aniga isagu one thing aan ku jeclaaday waxay ahayd imaamul ghazaali nin la yidhaahdo oo muslim philosophiskii adduunka soo maray ninka ugu fiican i don't think western wall inay soo saareen imaamul ghazaali oo kale intaa hadda aan ka warqabo baa wuxuu yidhi quality aan aada u jeclaaday wuxuu yidhi qofku waxaa la siiyey laba dhagood iyo hal af which means inuu wax badan dhegaysto wax yarna u hadlo ismaaciil waxyaalihii aan ku jeclaa markii igu horreysay oo aan isragnay waxay ahayd pretty much wixii hadlayay anagu ahaa aniga iyo laba nin oo kalaato he hardly say a word runtii aada baan uga helaa arrintaas maxaa yale taas waxay daliil iilo noqotay inuu intelligent man yahay because waxaan ku baranay dhaqanka soomaalidu waxaan u qabnaa the more la hadlo the better which is not the case the more la aamuso the better baan aaminsanaa ismaaciilna taasu ku sifoobay waana waxyaalaha ii keentay this is my first event as far as I can remember I don't think event kaleeto oo soomaali ah inaan weliga imid lakin because I believe this gentleman habeenkaasuuna ninkaas aniga runtii maxay dhihi jireen iga gadna yeah because I like that quality runtii midda labaad ismaaciil cosmopolitan waaye haddii la rabo qof inaan gadno waa inaan gadi karno qof ummadda kale u abiil garayn karaa ismaaciil is educated saaka hadduu soo istaago oo westerfield tago waan hubaa waxa la yidhaahdo average joe oo westerfield degan he can relate to ismaaciil maxaa yeele ismaaciil adduunka hadda aan joogno dhan baa iska cosmopolitan noqday waa nina represent garayn kara runtii ismaaciil get up I mean look at it and I hear he's a single I can't believe it but we'll see it ismaaciil waxaan ka wada shaqeynaynay federal courtiga especially qaybta caruurta ismaaciil waa nin ka damqanaya dhibaatada hooyooyinka soomaaliyeed iyo caruurtooda haysata waa nin u damqanaya bulshada soomaaliyeed qaarkooda maray meesha guracan iyo gaangiska iyo wax walba waxaad arkaysaa isagoo ka gubanaya oo ka gariiraya dhibaatooyinka qofka soomaaliyeed haystaan maadaama uu ismaaciil arrintaa uu yahay qof wayaara ku leh oo dhibaatooyinkaasoo dhan inaysa ku soo arkay haddana
وجرمت illegal هاد الصومين كانوا مركب كاركود تلك الدنيا تروح على الوقت تروح لي هذا illegal أي وعندك هاي ساعدها كلية ماشي كل مية ما دام لوير هاي أيوة عشرين يا فكرة الله بار أما ميت صدحان وكدوان مركو أركو نك لوير بابليكا وعندهم قرين تلك النبات لا يكون سكونس كذا مية سيدا درادة إسماعيل وفريدي بكينا وفريدي لغنكينا وفريدي برشلينا فضلاً أفولا بيشة سيدين هيا الله بوضعي والله سيدي مركا ولا علي سيدا أوكتين قبل تسويحي ولاي هاي هادي روك لو هاي بسوقات وحي ليه نساقاشن إيه الساقال State Representative وميد كسويحي وكسعودا دقمو أما فقيب وكسعودا أو كوميونيتي قوضا ربات هاي ستا بيوسعودا بندقان marka anaga hadan sida hadan Soomaalinahay gobolkaana aan aad ugu tirbadanahay ma hayso qofkaas oo dhibaatooyinkeena our you know everyday struggles our unique problems of oo noobnig ma hayso hore ma haysanin laakiin hadal wa haysana wa Ismaaciil Cali Maxamed insha Allah I'm gonna get it.
waxaad iga falaysaan ood iga sugtaan u dhegi taagtaan ood maqashaan ood aragtaan he war ismaaciil keenii maxamed aameeyey saar ku soo dhaway hadda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa fanaaniinteena sharafta leh axmed rasta iyo aadan shimbarleys aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa qof kasta oo ka soo qayb galay waxaan u mahadcelinayaa culimadeena sharafta lahaa oo hadlay markii hore ganacsateedana sharafta leh gaafa uu ka mid yahay xaamud ismaaciil kulli dhalinyarada ka soo qayb galay oo qayb libaax ka qaatay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa tiimkii weliba dhalinyarada gadaal bay fadhiyaan qaar aa u jeedaa ibraahim baa u jeedaa aniisa nafisa marka aad iyo aad dhalinyaradii hiil iyo hoob waqti iyo xoog soo geliyey aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahadceliyo waqtigu aad buu u dambeeyaa waan dareemi karaa waqtigiina dadkiina waa hurdahurda soo qabanaysaa u malaynayaa marka waxaan rabaa inaan aad usoo gaabiyo horta speechkayga insha allah saa ula socotiin waqtigii doorashada aad iyo aad bay soo dhawaatay insha allah mar labaad baan ku celinayaa doorashada insha allah waxay bilaabanaysaa bisha tobankeeda waxaa ka dhiman haddana february codayntaa bilaabanaysaa insha allah waxay soconaysaa ilaa bisha shanaad sideedeeda marka waxaan rabnaa caawa horta xafladan sababtaan u dhignay inaan horta idin fahansiiyo insha allah xafladan waxaa loogu talagalay horta waa midnayn ta ugu horreysa taas waa insha allah dadkana in la soo xasuusiyo kampeynka wixii nagu dhaliyey sababtii aan u oradnay inaan insha allah marka caawa inaan ku laabtaa rabaa wax yar sababtii nagu dhaliyey kampeynkan insha allah saa ula socotiin ani waqti dheer dhalinyarada baan ka mid ahaa magaalada ka shaqeeya waxyaalayaal badan baa u istaagnay baahida hooyooyinka baan u istaagnay waxaan u istaagnay walaalaheen soomaalida oo abaarihii saameeyeen oo insha allah $100,000 lacag u aruurnay waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii u istaagay dadka kirada bixiya dhibaatooyinka lagu hayay baan u istaagnay marka baahiyooyinkaas badan aan ka soo shaqaynay baa nagu dhaliyay inaan dhahno war maxaan samayn karnaa haddaan reer ohaayonahay annagoo meeshaan degan sida ugu fiican oo isbeddelka u sii xoojin karno maxaa keeni karaa waxay nagu dhalisay marka inaan dhahno inaan xil u istaagno waa lagama maarmaan oo miiska go'aamadana lagu gaaro inaan fariisano waa lagama maarmaan kaas baa nagu dhaliyay marka waxaa rabaa wax yar inaan soo xusuusiyo laba sano ka hor waxaa noo yimaaday axmed xuseen oo haddeer wasiirka kanada ah baa noo yimaaday hal hadal buuna yidhi oo marar badan aan ku soo celceliyay baan u malaynayaa ba ilaa haddeer saameyn weyn igu lahaaday taasna waxaa waaye haddii aa miis la fariisto oo miis go-aan lagu gaaro aa ka maqan tahay ogow menuga ka mid tahay cuntada la cunayaa ka mid tahay marka annagu go-aamo badan baa nalaga gaaraa laakiin annaga nalama tashto sharcigu annaga wuu naga heliyaa laakiin nooma heliyo marka waa lagama maarmaan inaan xil u istaagno oo aan dhahno annaga soomaaliya taxpayers ah lacag bixiya caruurteni meeshaan ku dhasheen caruurteni meeshaan ku koreen lagama maarmaan waaye inaan miiska fariisano oo aan dhahno war waan awoodnaa inaan annaga ismathalno marka waxaan rabaa caawa inaan ka taabto soomaalidu waxay ku mahmaahaan gacmaha wada jir bay wax ku goystaan soomaaha soomaaha mase waa khalday ku gooyaan sax shimbirleysa dhaga haya qiiliy maasha allah ku gooyaan marka muhiimka uu leeyahay baa rabnaa inaad taabto inaan isku baahannahay luuqadda ingiliishka waxaa lagu mahmaahaa it takes a village to raise a child waxay qaadataa magaalo dhanba inaan hal qof hal cunug la koriyo taa marka waxay ku tusaysaa adduunyadan horumar kasta aa gaartay keligaa maadan gaarin dad baa ku gaarsiiyey marka ugu horeysa horta ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray ilaahayna ka sokow waalidkaaga kaalin weyn bay ka qaateen yaa ku soo xiga faamiligaaga walaalaha macalimadaadii ku soo koriyey wax ku soo baray deriskaaga dadkaa la shaqaysid dhalinyarada saaxiibadaada yacni qof kasta oo noloshaada ku saameyn kugu lahaa ogow isbeddel buu kugu sameeyay noloshaada haddaa maalinaad xataa gaariga wada oday soomaaliya oo lugeynaya wada raydsiis laga yaaba odaygaa inuu kula hadlo hadallo kugu dhaho noloshaa saameyn weyn kulahaada marka yacni constantly nolosheenna saameyn baa dad nagu leeyihiin marka adduunyadan qof keligiis meel gaaray ma jiro aniguna haddeer heerkan aan soo gaarnay haddeer keligii ma gaarin ismaaciil uu sharaf una leeyahay ma aha waa soomaalideenna guud oo haya degan sharaftoodii awooddooda marka caawa xafladan fiimkeeda aan ku wadno waa midnayn annagoo midaysan inaan intaas soo baxno codkeenii hal meel geyno lagama maarmaan waxay ila tahay wax xitaa ma aha anigaan u malaynaya xataa inay soo dhawaanayso haddii aan codkeena mid yahay boqolkiiba boqol waxaan aaminsanahay guulna helayno walwal nagama haysto suna uga dhawaajiyay dadkii ugu horreeyay hadlay codka aan raadinayna ma badna runta haddii la sheego
وان دقنا هاي دق مدن آديات واللي بقول لكم هاي وانكم بدنا هاي دق مدن آد بقول بدنا هاي وانا أودنا عشور بان لقى قادة وان دقنا هاي قامدوا وانا لقى قارا لكن سنا لما تشتو مركز لقى ما مارمان بيلت هاي إن شاء الله إنان قارنو هيركاس إن شاء الله مركز وحنا ربا وحيرنا كتابتو مثل معنيو معناها أرتو وحوية هاي هوغانكا مثل ليرو شبكا معنى هذا لابا واحد يكلا بحان ليري شبكة لابا كواليتي بلو بحان يهي وأمانة إياقون مارك وحارب أينا إن شاء الله شاكير الذين شاكو قصة دعدي نبي الله يوسف إلا يقول نحريستو شاكير كود دعدي نبي الله يوسف ساول السعوتين حبس بالقلي مرا لحري مارك وقتي وحرنا مارك وقصب بحي بقر كي حري بوحو كويري أنيق وحانو بحانا يبوس هقانا إنا يقيست وأنين كي حري مكاس على ليا بليل محي كود دعدي wuxuu aniga laba quality liga baahan yahay waan haystaa aqoonna waa haystaa qof amaana ana waa leeyahay ilaahayna waa usugay oo booski uu gaaray nabiyullah yusuf oo xabsi ka soo baxay yaani hammiga uu leeyahay bay ku tusaysa qof xabsi ka soo baxay inuu hammiga yeesho oo dhaw aniga waxa rabaa inaan hoggaan noqdo markii waxba naga ma maqnaan anaga daareer oo haynahay waa haysanaa ganacsata sharafta la waa haysanaa dhalinyaro wax bartay waa haysanaa dhaqaatiir oo nooc kasta profession kasta ka soo baxay waan haysanaa culimadeenii wax naga maqan oo naga cilmi nool laaban ma jiro runta hadii la sheego waana awoonna hadaan soo kacno oo dhahno war anagu meeshaan waa deganahay qaxooti meeshaan kuma nihiin anaga waan ku ahayn la ka dirsirisan baanay kulliyan ba ogaada wadankaan leen kama laha marka inaan gacmahaas qabsatiin oo aan midneyno as gacmahaas qabsano isku nimaano waa lagama maarmaan boqolkiiba boqol waan aaminsanahay insha Allah heel iyo hoob magaalada qof maanta wax naga la hareer ma jiro boqolkiiba boqol aanay guriyaan garaacnaa ganacsada waa u tagnaa magaalada dhanba lagu soo marinay marka boqolkiiba boqol dadkana dareenka ay u soo dhawayaan waji furnaanta walaatinimada jacaylka lama soo koobi karo wallahi marka boqolkiiba boqol ma maleeynaayo qof naga laha karanay wax yar hadal inuu jiro anagu gacmahayga wada ismideysan gacmahaysa haysana boqolkiiba boqol guul aan gaarinaa lagama maarmaan waa kaas marka saawla socotiin campaignkan waqti dheer buu soo socday bishii waxaan bilownay 8aad marka waqti dheer buu hadal soo socday laba xafladood baa la qabtay kulamo badan waa isugu nimaanay qof kastaana qayb ka noqday qof kasta oo Soomaaliya degan ganacsadeena sharafta lahaa oo dhaqaalaha ugu caawiyay dhalinyaradeena guriyaha noo garaacay oo volunteers noo ahaa abwaanadeena iyo fanaaniinteena sharafta leh oo xaflad kasta noo iimaanayay culimadeena sharafta leh oo ducada nooga istaagin ducada oo masaajiyashii noo ogolaaday inaan tagno dad register gareyno dadka aan la hadalno wacyi gelino yaani qof kasta kaalin buu ka qaatay guushaana insha Allah waxaan rajaynayaa marka la gaaro May 8-deed marka la dhaafay insha Allah ay soo xirmato codeynta in xaflad saana oo kala asuu iimaan doono anagoo guuleysanay aad iyo aad baan ku maad celinayaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh